تلان كبعدي كنتي وحنو فردنا كالفردقي بلها وكيلة وحن هوري الله جده كالفردقي أفرتن يسدحاد كنتي دوت بضان أنو سوى تشيدين ما يقول الله فضوه وسدح وضوه بمبا سوى تشيدين إياه قضب ككواد وحوية مركب قور رسوح لغو بلابي إن وأجدوه ككوبي ياي سيدي عادي قاها وربحنتا شربدون كي يبديك شبتدي يبدي ياشا قولا ومقبولة وي كاللابات مشاريع دا الشرعي قولاها قريا لا أنقو حمقبا تاينا نبلور نكتوبة ويبا قريهين وحن كور مرين لها قضب كالسدحات ويرسل وسيدة حكومة دا walla gamarmaan sababtoo ah xukuumadu waxay xambaartay imka hawlihii golaha iyo hawlihii maxkamadaha waxa mooday in ayada mooyay cid kale jirin ba sida darteed way wasiirada xukuumadda ka masuulka ah la weydiyaa waxyaabaha sharci darrada ay garab marayaan in ay golaha hor joogsadaan ama ay hor yimaadaan si looga weydiiyo waxyaabo badan waxaan oranayaa sida maareeyaha dowlista hawada oo dee ku takrifalay howlo far badan oo uu dee isagu u xil saaran yahay aad mooddo inuu ku xadgudbay oo ay ka mid tahay dee 16 shaqaalaha oo farsameeqaan oo 2010kii loo tababaray securityga mataarka oo afaan far badanna ay ka soo gaadhay dalka iyo dadkaba inay dayuuradku ku soo degaan mataarka Ciqaad International Airport ayuu yiri iska fadhiista oo mushaarkiina fadhi ku qaata waana dhalinyaro dhammaantood waxa weeye waxay ka hor imanaysaa siyaasadda guud ee dalkan ee ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada wixii ay xaq u leeyihiin helaan hadday day tacwoodaan ama hadday dhibaato sheegtaan hadday inaan lala hadlo ama wixii caqligala loo sameeyo taasi waxa weeye wasaaradda dowlista hawada wasaaradda caafimaadka sida xildhibaanadii hore u sheegay walaa gabarmaan in laga wareysto waxyaabahan COVID-19 iyo dhibaatada cudurkan uu keenay iyo mashaakilka uu ku weyn yahay iyo lacagtii iyo dakhligii iyo wixii dibadda ka yimid iyo wixii gudaha ka yimid cidna garan mayso waxaa loo baahan yahay inay shacabku ogaado xanuunkan intuu gaadhsiisan yahay jir ahaan iyo maaliyad ahaan iyo wax walba dhinac walba laga eego waxaa jiray isagana wasiirka maaliyadda waa inuu hor yimaadaa golaha sababtoo ah dee waxa weeye waxaan ku wada hadlayno waxaad moodaa doorashooyinka iyo waxyaabaha xeerarkan imika halkan ku qoran inay dhaqaale u baahan yihiin dhaqaaluhuna waxa weeye hay-ad baa qaabilsan oo wasaaradda maaliyadda in la helo horta ma loo hayaaba horta marka ugu horeysa miisaaniyaddii dalkeennu ma u haya anigu waxa dibadda kama hadlaya waa waxa dalkeenna iyo awooddeennu ma keeni kartaa in 14 cisho lagu qabto howlahan iyo bil gudaheed iyo sanad gudaheed golahan wax badan wuu joogay laakiin casaa takrahu shayan wahuwa khayru lakum waxaa dhici kartaba isagu waa imaka muddadii loo xadiday waa sanad baaba uga hadhay hadday ugu badato waa la inta la sugo khayr albirri caajiluhu meesha laga odhanaya khayr albirri aajiluhu in la yadhaawe oo maxay ahayday lagu sugo waqtigii sharcigu uu ku dhammaanayay iyagoo diyaar ah marka dambe qataan arrimo maaliyadeed iyo dalku diyaar uma yahay iyo ma u aha qeelada yeedhaysa ee bari iyo galbeed iyo meel walba ka yeedhaysa in iyadana la tixgeliyo baa waajiba ma aha inaan midi roobteen iyo xurcar aanu samayno oo keliya oo la yidhaa adduunkii baa sidaa doonaya iyo caynkaas baa la qaba calaa kulli intaasina waxa weeye waa wax u yaalla annagu wixii shuruuc noo yimaada waan ansixinaynaa midna waan ogeysinaynaa sharci dejin haddii la yidhi xeer dejin weeye waa ilaa aanu ka tegayno golo kale imanayo annagu unbaa ka mas-uula wax kastoo dalkan sharcigeeda iyo hawlaheeda wixii sharci darana waanu daadifaynaynaa inay wixii sharci darree la sameeyana in laga hortago weeye golahani waa inuu waajibkiisa qabsadaa wasaaradda maaliyadda iyadana taas baan ugu yeedhi lahaa waxaa jira xeerarkan qodobka labaad ee aan ka hadlayo waa xeerarka madaxweynuhu soo celiyo amendment ahaan iyo uu soo celinayaa kol hadduu horey u jiray
sidaa darteed waxa weeye caadiyan ama wixii annaga noo yaallay ee xeerfoosaada wuxuu ahaa in guddigii lagu celiyo guddiguna tala bixin keeno oo markaa guddigu wixii tale uu ku bixiyey uu arko inay taasi hagaagsan tahay iyo in kale laanno guluhu dee waxa weye goloweynena waanu nahay waxa weye guddi walbana waxa weye land minister buu leeyahay ama meelihii uu ka howlgeli lahaa ama xeerarkii uu ka howlgeli lahaa waxaad moodaa inaan baryahanba iyaduna golaheennu iska uu leeyahay waxa weeye goluhu hor yaalla golaha siduu waxa weye guddigiibaa muu soo marina guddiga waa in la soo marsiyaa oo sidii xeroosaadkeenu dhigayay aan loo dhaqma taasina waa wax muhiima oo loo baahan yahay in la keeno waxyaabaha ka mida waxa weeye xeerarka degdeg ah iyo wareegtada lagu dhaqmayo iyaduna dee sharciyan maaha dad xoolahooda muxuu ahaa akl amwaal annaas bilbaatil waa xaraam wey inaa baabuurta lala wareego in muxuu ahaa waxa weeye wixii ay wateen la wareegaan haddana marka dambana maxkamad la soo saaro haddana dee waxaasoo dhan waa sharci darro waxa weeye waa